كل انتي وانا يسن داو يا شقي ما عليهم ركلي برامج كني في القينتي عالم كورك يقدمي تني ده قد بدي يوربحيني لين عدد مسجد قد بدي العوا أما ما تورك كده وضن تان وحوجوا وين ذلك تونسيا ومن نوعي يا رجع إمارات كم نوع ذلك كده يحال ضها دمسجد ذلك تونسيا إمارات كعربت كأسن كده مركز كو خلافين دعوة أي سمايين أما سماي سيش كده تلمات كإمارات بترجع دين كاتوليكا ومركز كهذا قطية قدس لما كان تاجري حال كالبطة ضل dalkii labaad oo ku dhawaaqay inay safaaradooda u rarayaan magaalada Qudus ee Barakeysan isla markaana ay la safteen Mareykanka qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daawadantan waa had shan iyo labaatan kii bishii 2012 oo kale barnaamijkan falqeyntii caalamka ku bilaabay dawladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ayaga iyo ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka iskaashanaya ay dad ka soo daadguray doonaan deegaan ama degmo ka tirsan magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Syria warqaraalo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamada labada dal oo ciidamo gaar ah sida gaar u tababaran ay kasoo daadguray doonaan xaafadda Quta ee magaalada ama dhinaca koonfureed ee magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya dad ku go'doonsan kuwaas oo la sheegay in ay ciidamada dalkaasi ka amar qaata rajiimka ama ninka majaanjixaha Assad ay la dirisan yihiin isla markaana halkaasi ay ku gudoomiyeen dad shacab oo lixaal ah labada dal ayaa waxay ka yaabiyeen dunida inta badan kadib markay sheegeen in ciidamadoodu ay si hawlgal gaar ah oo marka si loo eego ka dhana madaxweyne Assad isla markaana lagu badbaadinayo dadka go'doonsan ay qaadayaan taas oo warbaahinta Mareykanka aad soo jeedisay isla markaana lagu falanqeynayay sida looga saaray balay doorkii uu Mareykanku ku lahaa dalka Syria labada dal ayaa la sheegay inay isku soo dhawaasho dhinaca security ama dhinaca aan ilaahdo hay'adaha amniga wardoonka iyo wada shaqaynta lahaayeen tan iyo bilihii ugu dambeeyay iyadoo qatiyada laba dalka Suuriyana isla meel dhigeen inay si guud ah wada qabtaan dhawaan ayay ahayd markii dawladda dalkaasi Ruushka ay ku dhawaaqday in cutubiyo ka mid ah ciidankeeda ay ka gurayso ama ka dadgureynayso dalkaasi Syria si ay u qanciso isla markaana u meelmariso heshiiskii magaalada Astana ku dhaxmaray madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweyne Vladimir Putin warkan ay dawladda dalkaasi Turkiga sheegtay ayaa Ruushka sidoo kale xaqiijiyay waxayna sheegeen in la sameeyo doono deegaano ka tirsan xataa gudaha magaalada xarunta ah ee Dimashq oo xabada ka caagana doona isla markaana lagu badbaadi doono bay leeyd dadka reer Syria ee doonaya inay gudaha dalkooda ku noqdaan halkan nagala socotaan waa horfadhi miyey wararkii ugu dambeeyay tunida ilaalada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa si khaldan oo la dhaqmay si khald ka fahmay aan dhaho nin markaasi jacayl baahsan u qabay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay gobolka liraahda Sirnaak ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa halbar ku soo booday nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu sadan jir yahay kaasoo intuu kasoo korbooday markaasi qaybtii VIP dahayd ee madaxweynuhu khudbada ka jeedinayay iyo dadka hore ee safka hore fadhiyay korka kaga yimid madaxweynaha isla markaana hab damcay inuu siiyo waxaana si xoogan uga hortagay kolkii uu gaaray ama uu qabtay labada garab madaxweynaha isla markaana uu damcay inuu shafka geliyo waxaa ka hortagay ilaalada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo si halhaleel ah uga dhuftay isla markaana banaanka u tuuray Hussein Demirkan ayaa la sheegay in laga saaray stage-ka ama goobtii hadalka madaxweynuhu ka jeedinayay hase yeeshee waxaa la sheegay in goor dambe uu sheegay kadib markii sirdoonku wareysteen inuu isagu yahay kasoo jeedo qoys uu sheegay inay yihiin mujaahidiin kuwaas oo 13 ka mid ah reerkiisa lagu laayay weerar ay soo qaadeen kooxda PKK sanadkii 1987 kuwaas oo galay xaafad ka tirsan gobolka Sirnaak isla markaana dilay dad badan oo qoyska ninkaasi ahaa wuxuuna yiri anigu waxaan ahay nin jecel madaxweynaha si badan waxaan goobta u tagay ama aan u tagay buur goobta u taagnaa madaxweynuhu stage-ka ay khudbada ka jeedinayay in aan siiyo buur hab oo aan shafka geliyo taasna way fahmi diideen ayuu yiri madaxdii ilaalinaysa iyo dadkii amaanka si sugayay balse ma jirin buur wax kale oo dhibaato aan u geysan karo buu yiri madaxweynahayga waxaana la sheegay in taa kadib la sii daayay xubin u hadashay xisbiga talada haya dalkaasi AK Party ayaa walaalada Mahir Unel ayaa wuxuu sheegay in qatiyadu ay ahayd markaasi wuxuu ugu yeeray wiil ay kasoo jeeday buu qoys halgamayaala oo doonayay buur inuu madaxweynaha uu siiyo hab isla markaana aysan jirin buur wax dabacsanaan dhinaca amniga ah maadaama buur dadka gudaha ku jiray oo dhan markii hore la soo wada baaray isla markaana aysan jirin cid hub sidatay balse wiilkuna uu ahaa buur nin uu qaaday buur markaasi jibo jacayl oo madaxweynaha u qabay isla markaana uu hab siiyay madaxweynaha isla markaana uu doonayay inuu dhunkado buur taas sidaa daraadeed
وأسوق حتى لفتي سقرتي حسيني إن قابك ووتشي بودي وسن أجين استمر كان هالمرة يسار كي يسوق ستيج كا كبودي وبدحينها مركزي دور ميسين تكدل بودي استمر كان دور صف أضطة شيري هاتن مركي دمنا دمعين وبدحينها حبسيه وحنا الله بلن قاضي إن بدحينه رجب دايب أرتجن لو جيت دونه استمر كان الله كلانسي دونه كدي مركي وسحوكن وجبودي ويلكاس جعلك اللي حد كلو قاضي مدحونيز هل كان نجلس عطنا وهرف دي ميديا توداشة قيمة على إنتي نوركي كلين جلين ما دبستها إن أدرك تصور رأي وحيابة بدن عيسى ضاب عن ضدك كل دون أما شركة ضي أسحب أتقن يبرت هذا فيسبوك هذا بق وحدو بعنتها إن استعمال شو برنامج كعصب أي فيسبوك أي سوكر دي سي أي بحس أي سنوس وعكوف ضينا يا إن أتسك ملجأ إستجت وجه سقف كأدن دوني إن أدرك تفرهميز وبهنيو هديهن كو علادات هديهن كو نعيب هديهن كو هرنات أما كو ملا يعني أرقن حما شركة فيسبوك وعيشة تي إن معاميش هذا أي أفضينا صو إن يلا xiraan fariimaha saaxiibadooda ama bogagga ay ku xiran yihiin kolka ay dibsadaan ama ay u arkaan inay yihiin koomeelka dhaca fikradda waxay tahay in dadka Facebook isticmaala ayagu maamulaan balay wararka ama sawirada ay arki karaan iyo cida dooqooda ah ee ramaan inay arkaan waxa suurtagal ah in aadan arkin barnaamijkan cusub balse waxa badhankan haatan muuqda uu muujinaya sida ay Facebook aad ugu heli kartaa ama ka heli kartaa dhinaca sare ee midigta fariin kasta oo aad ku arkayso Facebook in aad ogey ku xirantahay ama aad doorato adoo qari kara isla markaana markaasi iska isnusgareey kara ama iska markaasi haki kara hadii aad badhinkaas ku dhufato mar dambe markaasiid waxyaabaha ay soo daabacaan dadkaasi bogoga ama kooxaha muddo adiga aad dalbato in aad iska yara amsiiso iska amsiintuna waxay leedahay waqti adigu aad markaasi marka aad iska amsiinta ku dhufato ayaa lagu dooransiinaya waqtiga aad doonayso inay ka amsanaadaan ama inta aad doonayso inaad ka nasato inaad ruuxas ama qofkaas aad u aragtay inuu sharwada yahay ama uu yahay qof markaasi ama aan adag aan ku qancin oo hadalkaaga iyo wararka ama wararka iyo wax yaalaha uu qorayo ay adag ka helin aad in muddo iska qaras warka qoraalka ayaa waxa lagu sheegay ee Facebook soo saartay waxaan maqalay dadka oo dalbanaya inay u baahan yihiin barnaamijyo badan oo ay ku xakameeyaan waxyaabaha ay ku arki karaan balay Facebook iyo xilliga ay u baahan yihiin inay arkaan ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday shirkadda barnaamijka cusub ee Snooze uma baahnid in aad qofka iska wada saartid si joogto ah unfollow ama unfriend aad tiraahdid balse waxaad muddo kooban iska joojin kartaa adoo aan unfollow na dhihin unfriend na dhihin oo aan saaxiibtinimadii ka saarin in aad aragto fariimahooda in muddo ayaa lagu yiri warka qoraalka ay ka soo baxay xafiiska qaybta war fidinta iyo xiriirka dadweynaha ee Facebook hadii mar uun aad qof aad taqaano isku maandhaafteen in aad kugu dhaliso in aad ka saarto Facebookaaga ayaa waxay u muuqataa in ay arintu shirkadu taa ka hortagayso markaan ay doonayso adoon qofkii iska saarin in aad hadana si kale adoola tacamusho aad soo xakamayso dadka bogoga ama kooxaha aad iska yara aamusiiso ma ogaan doonaan baa la yiri arintaas markaana ma fahmi doonaan in aad iska xadiday waa adiga kaliya qofka ogaanaya balay marka ay dhamaato muddada aad iska joojisay sidoo kale waad ku dari kartaa balay hadii aad u baahan tahay in aad muddo dheer iska sii xakamayso oo aad iskaga sii hayso muddo halka aad nagala socotaan warfadi media wararkii gudaha Tunisia dawladda Tunisia ayaa dalkeeda ka mamnuucday diyaaradaha shirkadda Emirates kadib markii tiro haween oo Tunisia u dhashay laga hor istaagay baa la yiri inay ku safraan diyaaradaha shirkadaasi arintan ayaa timid kadib markii dadka Tunisia ay aad uga carodeen iyadoo qoliyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay cambaareeyaan arinta kuna tilmaameen faquuq iyo midab takoor cad baraha bulshada ee dalka Tunisia ayaa waxay isqabsaday fariimo markaasi loogu dalbanayo dawladda inay joojiso Emirates ama joojiso Emirates fly inay timaado dalkeena taasoo dawladdu ay maqashay isla markaana fulisay wasaaradda gaadiidka Tunisia ayaa sheegtay in xayiraadaha ay taagnaan doonto tan iyo inta shirkadda Emirates ay si sharciga waafaqsan uga howlgalay Soomaali isku tagay mararka carabta ayaa sheegay in dib u dhaca dadka ama haweenkaasi uu horseeday baa la yiri xog ammaan oo muhiim ah taasoo ka dhigan inay heleen xog ammaan oo markaa sida ay sheegayaan aysan cadeen waan la xidhiidhnay walaalahanno Tunisia annaga oo kala hadalnay baa la yiri xogta muhiimka ka dhigta baa la yiri inaan talaabo khaas ah qaadno ayuu Twitter-kiisa ku qoray xadii wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash aad baan u qadarinaa dumarka Tunisia waana ixtiraamnaa ayuu sii riixiyay Mr. Qarqaash saraakiilka tirsan dawladda dalka Tunisia ayaa sheegtay in isku taga Imaaraadka Carabta oo dumarka Tunisia ka mamnuucay inay u safraan ama xitaa chance waxa loo yaqaan ay ku noqdaan dalka Imaaraadka Carabta jimcihii dawladda Tunisia ayaa sheegtay in safiirka Imaaraadka ay weydiisatay in uu cadeeyo waxa jira loona sheegay in ay talaabo
كميل قارة عهيد سلمر كان على قاضي وربهين تجده وحيكون رمزا إن دمر كتنسية لودي دي إن أي رعان ديار ده ها شركة إمارات دبي السعودي مدو رمال موت جده قار كم ده دمر كتنسية يا شقي إن إن سفر دي أي إمارات ككو تجل هاي إن دب لود جاي سبارة ثانة دير هلاو مريو دلكو جلا دي أي كتين سيد الله شقي سيد أي كور رنتي عنده وكارة ورك AFP تنسي يا إسكو ديزا إن أي حاجات سو على علاقات كإلى لا إذا إسكو تجاي مرات كعرب تكدي مركي وحماضي سنة كي لابد يكون يكوب يتون مركز سو كعذان كي وكذا دل كاسي وها كي سوي إنه عرب تا أما دلك عرب تدو كبه حس بيجا النحدة وها إسباهي سيجه جان كهيا دل كاسي يا سيدو كلا لواركا إنه حري دو وقتل إرلا لي هي دولة دل كاسي قطر وأمريكا سي لولا نيل عن سياسة دا يقول شرط إمارات كعرب تا دولة دي كم دين سعود عليه بيه بحرين يا مصر وحنا لوارك هين عدد سكندت كا لصارة يترير تنسي أي هاتن كسو بتاع عسبة للي قد يضاك سأبصر سهين تعرب مدحينا دل كاسي تركيا أما دل كاسي تركيا يستدعي إنه حي كلا سهدين هشيس جناسي كي يقبل لنا أبد إدحمرة لبضطل booqasho markaasii ahay tii ugu horeysay ee madaxweyne Turki ah uu ku tago dalka Suudaan ayuu ku gaaray Recep Tayyip Erdogan dalkaasii magaalada caasimadda ah ee Khartoum soo dhawayn baahsan ayaa loo sameeyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo lagu sameeyay magaalada Khartoum iyadoo airport ka garoonka diyaaradaha uu kaga hor yimid madaxweyne Umar Hassan al-Bashir madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in markaasii ganacsiga labada dal u dhaxeeyay uu ahaa 500 oo milyan sanadkii ilaa 1 bilyan laakiin haatan wixii ka damayay loo dalacsi doono 10 bilyan oo dollarka Mareykanka si loo qaado baa leeyay markaasii talaabooyin ku saabsan horumarinta dhaqaalaha ee labada dal istaraatiijiyada iyo waxa la yiraahdo saddexgalka walaaltinimo ee ku qotoma baa leeyay soo noolayn dhaqaale xoogan wuxuu sheegay Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlay shir jiraa'id oo ay wada qabteen dhigiisa Hassan al-Bashir magaalada Khartoum in Turkigu og yahay ayuu yiri loolanka iyo wuxuu yiri horumarka dhaqaale ee markaasi ganacsi ee ka jiray dalka Turkiga wuxuu ugu baaqay ganacsatada Turkiga inay maal gashadaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee reer Turki ah ee booqasho ku taga Suudaan tan iyo intii Suudaan ay xornimada qaadatay sanadkii 1956 waxaana lagu soo waramayaa in soo dhaweynta loo sameeyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sidoo kale ay si weyn dalka oo dhan uga dhacday isla markaana laga wada hadlay baa leey marxaladaha kale laga wada hadlay ay ka mid ahayd magaalada Qudus ee xarunta reer Falastiin oo ay labada dal isla soo qaadeen isla markaana la iska wareystay baa leeyay sidii loo meel mari lahaa markaasii qaraarkii ka soo baxay magaalada Istanbul ee ku saabsanaa xoreynta magaalada Qudus sida warka qoraalka lagu sheegay dawladda dalkaasi Ruushkuna waxay ka hortimid in talaabo military laga qaado Waqooyiga Korea wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu wada la furo North Korea wuxuuna sheegay in talaabo kasta oo laga qaadayo North Korea ay noqoto mid diblomaasiyadeed iyo cadaadin dhinaca dhaqaalaha balse uu Ruushku diidan yahay in talaabo military arinta loo bedelo wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea in lala hadlo ay tahay lama huraan isla markaana aan la iska dhintiri karin Korea awooda dhinaca hubka nuclearka ay naxinayso asagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee dawladdu maamushay ee dawladda dalkaasi Ruushka maamushay ee RIA ayuu ugu sheegay Lavrov in xalku ku jiro in aan gacanka la yiraahdo kuryooyinka aan laga dhigin mid dhig ku hooro wuxuuna sheegay in wax kasta oo sababi kara in talaabadu isku bedesho dagaal laga horaysiyo in talaabadu noqoto wada hadal iyo wada xaajood isla markaana haday yihiin Ruushka ay diidan yihiin in talaabo military lagu degdego isla markaana golaha amniga qaramada midoobay aan laga ansixin doonin si sarbeeba ayuu arintaas u sheegay Mr. Lavrov oo la hadlay wakaaladda wararka ee maamusha dawladda dalkaasi Ruushka ilaa wiya halkaan nagala socotaan huruf fadhi baadariga guud ee haysta marhabta katoliga masiixiga Pope Francis ayaa ku baaqay wuxuu ugu yeeray ciwaan ugu yeeray nabada Qudus iyo wada hadal dhexmara Falastiin iyo Israa'il isagoo garwaaqsaday baa leeyahay xiisada sii kordheysa ee labada dhinac ka dhaxaysa wuxuu ku booriyay baa leeyahay inay yeeshaan wada xaajood xal raadin ah kaasoo ogolaanaya wada noolaansho nabadeed oo u dhaxeeya laba dal oo waxa la yiraahdaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu dhawaan ku baaqay in Qudus uu aqoonsanayo inay tahay caasimada Israa'il talaabadaas ayaa la kulantay dhaleeceyn caalami ah oo kaga timid dalalka muslimiinta iyo kuwan muslimiin ahayn oo dunida isbuuci la soo dhaafay in xubnaha golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ayaa si aqlabiyad leh u taageeray qaraar lagu cambaareynayay go'aanka Trump
qaraarka wuxuu ka dhigay in go'aan kasto ku wajahan mansabka qudus uu yahay mid aan waxba ka jirin ayna tahay in la joojo taasoo ka dhigan in la cambaareeyay go'aanka Trump falastiiniyiintu waxay doonayaan in bariga qudus ay noqoto caasimada mustaqbalka falastiin dalal badan ayaana arinta qudus ka noqday dhaxdhaxaad waxayna safaaradooda ka furteen magaalada Tel Aviv iyagoo diiday inay u raran magaalada qudus kadib markii qabsatay dawladda Israa'il hoggaamiyaha katoliga ayaa hadalka baaq ah jeediyay intii uu waday khudbadii ugu tala galay munaasabadda ciidda masiixiyadda ah ee maanta munaasabadda maanta alle aan weydiisanay buu yiri nabadda qudus iyo dhamaan dhulka barakeysan ayuu sheegay aan ku ducaysanay buu in rabitaan wada hadal nabadeed uu alle ka dhex dhaliyo buu yiri dhamaan dhinacyada iyo in ugu dambeyn la gaaro buu wada xaajood xal ka dhasho mid fududeeya buu in ay nabad ku wada noolaadaan laba dal oo leh xuduud ayna ku heshiiyaan buuri xuduud la arko oo markaasi ah mid caalamku aqoonsan yahay isla markaana caasimad ay wada tahay magaalada Quds arintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dalkaasi Guantanamo asaguna uu ku biiray ama uu ku biiray dalabka Mareykanka ee ah in la rarto safaaradaha madaxweynaha dalka Guantanamo Jimmy Morales ayaa amray in safaaradda dalkiisa ee ku taala Tel Aviv loo rarayo magaalada Quds qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Mr Jimmy Morales ku sheegay in go'aanka uu qaatay kadib markii uu la hadlay ama uu telefoon kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yehuda Benjamin Netanyahu todobaadkii la soo dhaafay Guantanamo waxay ka mid tahay 9 dal ee diiday qaraarkii qaramada midoobay ugu baaqayay in Mareykanka uu ka laabto go'aanka Quds uu ugu aqoonsaday caasimada Israa'il isla markaana lagu cambaareeyay madaxweyne Trumpna wuxuu ku goodiyay inuu gargaarka ka jarayo dalalka ka soo horjeesta go'aanka Mareykanka ayaa deeq bixiyay muhiim ah oo ah Guantanamo oo ah dal sabool ah oo ku yaala qaarada Ameerika magaalada Quds waxay muhiimad weyn u leedahay dhinacyada Falastiin iyo Israa'il waxaa ku yaala goob barakeysan oo ay muslimiintu leeyihiin balse sidoo kale ay sheegtaan diimaha kale ee masiixiga iyo waliba yahuuddu dalal kale oo markaasi bariga Quds ee magaalada qadiimiga ah ee qayb ka tahay waxay Israa'il qabsatay dagaalkii 6 maalmood ee dhacay sanadkii 1967 iyadoo daanta ka qabsatay ciidamadii Jordan ama Urdun laakiin hadda ka hor looma aqoonsanay inay qayb ka tahay dhulka Israa'il in Quds ay leedahay Israa'il waxay beesha caalamka tahay mid ay diidantahay isla markaana waxay safaaradahooda inta badan dunidu ku yaalaan ama gabi ahaanba dunidu ku yaalaan magaalada Tel Aviv si kastaba ha ahaatee madaxweyne Trump ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka looga baahan yahay inay rarto safaaradeeda isla markaana ay geysay wuri dalkaasi si looga fuliyo bay yiraahdeen hawlgallo dhinaca markaasi dhismaha ah iyo hawlgallo dhinaca diblomaasiyad ah oo ka dhaca magaaladaas dadawadaasha qiimaha leh moogaanina Facebook inaad wararka kala socotaan iyo warbixinaha hurufadhi media/facebook isla markaana aad raacdaan la socotaan barteena wararka markaana wararka aad sheegraysaan dooda iyo waliba tahliilinta wararkana waa muhiim amaanal.